بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دبا ما يرجى جنال تو ولا ليغ ما رجى تو كحر وايدي والسلامي سيتين عفمات كين في عنتهين ما شاء الله ادي هذا وما استي سدا دي حرنتين سبسكرايب كين وبطي ميل والبعدون كجوكتين فرحات كنا لا هذا فيديو يديد قرح ذا بنا دمان تو دواكو انا ان شاء الله مرده وحنقلنا يا بريفت هدو إلا يراهدو قوانك سياقاتي و أهما يرجو إني كالسعون ويسي إن ديب ملاحان ها ديرتان نوحادين كروا إن شاء الله تعالى إنا إماتينو إن جيلكو سوب جانال آد رجتيم كدقناي أسيقا يا وحوال بوكوالي هغا جندون نهدو إلا يراهدو هوشين نوي كالسعود دونتا ما يرجو دان نوحي قل دونتا بريفات فيديو إذا آدكو خروح بحصوص مركا فيديو إذا أركو إن على كل شيء الحمد لله واي وحول به وحاسمين يا بسم الله طاقة ضعيف فران إن كل الأجره وحاسمين يا ما يرجع وحأقولنا تشيركو سب channel أو ما يستلقى ديك رجع تيم إن شاء الله سو خوري وحصلنا وعدين تصنع هذه سو خوري سيد أدو إلى إرادو في ذو إذا نحسوس حسوس أي هاين إن شاء الله هو ندجي دونا هدو إلى إرادو وحير دونا في المدار رسي الله قادنا إن اسمار كاد قريسيت إن رجع تيم ماي رجع أمبرت وعا قريسا تيم رجع تيم رجع سنا يا أخريسا تيم رجع كلية كدب نقصه بحايا ولا شا منير الله هدو يكل جوكتا إن شاء الله هدات جعشا باي منيرنا كو حراتين هنا لسي جوكتد وحان جعلا سبسكرايب كي قدن أو ماهر جيال إنا إماتين هال كان إن تشيل كعصوب جانال أو تيم راجو ساس أيو قريسا في المدى سايا كبوحو إن شاقة ديني وحوال باي جعشين ماش سايا كده مستير دولنا عود سيجين إيه قيبتكم انتي نوغسو قر إن شاء الله إن إسلا عابا هدا نوسو قورتينو برنامج كان جمعو لها إيه وحو إيمان دونا رجا تيم هوي شاقو إن شاء الله هو يكده ما نكفى إذي استه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي باي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعن أوناكسن. سودو هذا صحبتي نقالية. مرة بدون الدافع ذات كجوفتان. سودو هذا. جنرال كينا. أيه. عايشة لفستير جنرال. سبسكرايب صار. هدية تامر كوجورس عداونا س جنرال كينا. جنبليلك عنده. سأقول سعتيد وفيديو والب وابديت أنسوق لنا نجا. وأدي أدنكو حيس الجلية لكن ما أنت محنك هتلاقينا أصحابتي إذا قالك وأدي سلام هرت دمانتينا وريها سان عمل فيديو إسكومان أرك إيه وأدي سلامي ما أنت وحايدي مولا قبر ولا شيء منيرو ما يرجع تشانل وتقانين أنت بضم وتقانين رجينا يا إيه إن أباي تشانل كذا أو دباتو كود علي أو تشانل كمعقان تو إيه وحاك جب صديسي أهان كود جيست فيديو كذا dibaatada da sabayden ku dhacday inaan ka hadlo maanta ameeshaan u soo fadhiistay aadi aadna waan ugu xumahay abaayo wax kugu dhacayna aadi aad ugu xumahay maxamed oo maxaa kale leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dibaatada lagu sameeynaayo ama channel kooda saas loo geysanay waxa dhilad gabdh Soomaaliyeed ee ahayd oo umad Soomaaliyeed wax fiican u soo bandhigta bulshadeeda ee waxay ahayd caawisa bulshada maxaa kale leeyahay bal maxamed oo horta dibka ku dhacay aad baan uga xumahay hey aadna wan uga tacsiinayaa dhibka ku dhacay dhamaan familkeeda sida janalkeeda iyo wax ku dhacay ee waxa ahayd gabar Soomaaliyeed u taagan hormarkeeda hormarka familkeeda iyo umada Soomaaliyeed hooyinka Soomaaliyeed inay dhiri geliso ay fadhiga socdaan ay fadhiga ka kacaan ay maanta wax qabsadaan marka maanta meeshii laga garab istaagi lahaa ee lagu aamani lahaa wanaag ay sameysay ee lagu mar walba loo garab taagnaa lahaa maanta in la dhaawaco oo la nafsadeeda dhibaato loo geysto oo dadka ay maanta garab taagneed ay caawinaysay ay caawinaysay laga hor istaaga runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaada sax haddana ay dhibaatadaasi ka tabaneyso dad Soomaaliyeed ha ma ahan ajnabi kama tabaneyso dad kale ma Soomaaliyeed ka tabaneyso dhibka marka aad baan uga xumahay aad baan u leeyahay walaashayda qaaliga ahad baan uga xumahay ee dhibka aad dareemaysana anagana waa kula damqanayna waana kula dareemayna ee waxaad ahdeen family qurux badan ee maasha Allah ee waxaad ahdeen family u taagan familyada Soomaaliyeed ku dayasho ayad mudnaydeen ee waxaad tin hormuudka indhaha familyada Soomaaliyeed ee isan
bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee waxaad ahayd dad lagu daydo masha Allah ee waxaad ilaahay hor u socda dadaalkaad umada Soomaaliyeed u heysiin ee waxaad ilaahay meeshii dadal ka sii wada dadka waa kala duwan yihiin ee way dhalil badan yihiin adiga wanaag wada ayaad arkaysaa qaar ku dhalilaya qaar dhibaato ku geysanaya ee intaasna waad u dulqaadanaysan dhabarka aad u saarnaysan inaad maanta aad garab taagnaatiin bulshada Soomaaliyeed marka aad baan uga xumahay dib kugu dhaca walaashayna qaaliga ahayd ee adiga iyo familkaaga ee adiga iyo haajigaaga Cabdirisaaq iyo dhamaan carruurtiina waxaad leeyahay ee wixii ku dhacay anagana waa idin la dareemaynaa waana idin la damqanaynaa dibki aad marteen ee waa idin la dareemaynay ee fiidiyowashina waan daawanay ee dibka gabadha ku dhacay noo shaqtay muqaalkeeda waan daawaday fiidiyowgu ugu dambeeyay laba maalin hore soo dhigtay ee waan arkay waana daawaday ee aadi aadna waan ugu xumaanay aad baan uga xumaanay aadi aad u maastay sidaad igu xirantiin sida subscribe keen u batay meel walba adduunka joogtiin farxad ku noolaada fiidiyowideeda quruxda badnaa dhammaantood waa kuwaana insha Allah mar dhow waxaan gelinayaa breakfast haddii Ilaahay yiraahdo go'aankaas ayaa qaatay oo ah maay rajo inay kala socon weysay dib malahan hadirtaan waxaan idin karaa insha Allah ta'ala ina imaatiino jiilka sub channel ad rajo team ka dhignay asaga ayaa wax walba ku kala hagaajin doona haddii Ilaahay yiraahdo hooshin way kala socdoonta maayra jordan waxay gali doontaa breakfast fiidiyowyada aad ku quruxda xasuus markaa fiidiyowyada arko ala kulli shay alxamdulilah waay wax walba marka waxaan leenahay wax yani ku damqiray markay dhahdeen waxaan aad ugu xumaaday maxamedow marka ay dhahday fiidiyowyadeeda maayra ju ku jira breakfast aan gelinaa waxay noqon doonaa wax xasuusseeda wala aad iyo aad ugu xumaaday waay waxa jibisay rajadeena waxa jibisay rajada umada Soomaaliyeed oo dhan gabadhaas dhan xasuusteedii aad dhulka la gashay maxay ku soo faa'iideynaysaa qofku wax ku sameeyo naag ee nin wuxuu ahaadaba runtii waa wax aad lagu yaqeeqsado waliba saddex qof ay saddex lambar ay sheegtaadi wax u dambeeyaan laakiin moog walaalay dhibaatadaas waxaa la ushu walaasha walaalkaaga ushu ku dhacday kumadkeeda adnagu kugu dhacaya maqli jiray laakiin aad iyo aad ugu xumaa walaasheeda qaaliga waa waxaan la joogi waayay aan la walwalnay anii maxamed markii dambe aan go'aansanay inaan ka hadalno arintaada aan u bandhigno shacab weyn oo Soomaaliyeed ama mad Soomaaliyeed dhamaantoodaba ay maasha Allah waa runta dhibaatada markay timaado waa in la isgarab istaaga maanta waa in dhibaatada la qaybsado adduunka walaal lagu yahay adduun ayaa walaal lagu yahay dhibkana waxaa muhiim ah in la wada qaybsado farxadan la wada qaybsado sax dhibka ku dhacayna aadan uga damqanay walaashayna qaaliga ah waxaan rabaa inaan hawada u mariyo inaan aad uga xunnahay arrinkaas aan gaarsiino waxaan kaloo rabaa qof walba oo channelkan daawanaya in channelka linkigiisana hoos ayaan idin soo dhigin doonaa channelkeeda waa Team Rajo oo markii hore ahaa wuxuu ahaa markii hore jiilka cusub channel ay hadda u wareegeytay channelkaasi uu wareegtay Team Rajana loo bedelay hadda linkigana hoos idin soo dhigaya asxaabteeda qaaliga waxa rajeyna insha Allah may rajo keda sidoo ahaa subscribe-kiis aad u badnaa ma insha Allah ina kaas ka sii badisina rajeyna insha Allah kaas dhanba laga hormaro oo la yaabo halmar waxaan si naxariis lagu codsanayaa umada Soomaaliyeed meel walba oo dunida daafaheeda ka joogan in gabadha Soomaaliyeed ee xaq darada loo laga galay xaq laga galay ee ayadoo wax dhibaato u soo martay janalkeedii u soo kuftay u soo istaagtay ee u taagneed in hooyooyinka Soomaaliyeed ee garab taagnaato ay isku dayaan ay rajadeeda bismillaahin rajada gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan rajadeena dhan ay ahayd maysan ahayn aad iyo aad ee dib malahan Ilaahay mid ka qeyr badan insha Allah marka waxaan leeyahay booskiisa bedel qeyr qaba Allah kugu bedelo insha Allah aamiin marka waxaan leeyahay asxaabta Soomaaliyeed gabadhaas waa in aan garab kale taagnaana waa gabar Soomaaliyeed waa gabar walaasheena sidaad u jeceshahay walaashaada adiga kula laatay oo dib loo geystay sida loo garab istaagi lahaa inaad u garab istaagtaan wixii rag ah wixii gabar ana sida walaasha aad u jeceshahay inay garabkaaga u taagnaato oo lagu garab taagnaado u garab taagnaa waa famil qurux badan waa famil ku dayasho mudan waxaan idin ka rabaa in isla fiidiyo marka aad daawataan idinkoo wax kala qabana inaad subscribe kaad u saartaan dhammaantiina oo la yiraahdo channelka hore channelkaanaba ka subscribe fiican oo boqolka kunba kor ugu dhaafo marka waxaan leeyahay aad baan uga xunaa wixii ku dhac walaasheen laakiin hadii aan isgarab taagnaano
هدي عن إبكو ذا قيب سمنا حتى أسلا دم قنا حتى أسلا دم قنا وحن أهم سنة إنا يسن قبل داسي إنا هور مر قارين إن شاء كيدا أو كيارانا إنا أغانيسو أو بند صومال إنا قرب كيدا تاقن تاي إن شاء الله روبي تاقن يورتوا قور في عن ما شاء الله مر ربنا قرب كيدا والا تاقن يعني أنا قرب كيدا والا تاقن هاي أباي معانتا أنا قرب كيدا والا تاقن إن شاء الله بوسكس بدل قير قبل الله كو بدل أدي عبد الرساق إن شاء الله إذن الله هاي صومالو حتر هذا بدل رن حرفت هالملايا قرمية ها صح marka si aan u naqaanin badda salka malaay qurmiye aan isku dayna halka qof ee dhibaatada u geystay ama labada qof ama saddexda qof ee dhibaatada gabadhaas u geystay inaan iska saarno anagana aan garab kale taagnaano aysan dareemin inay cilad tahay shalay wixii u taagneyd horumarka bulshada Soomaaliyeed waxay weed familada burbursan dhirigelin ayay u ahaayeen waa famil qurux badan oo wixii ahaayeen u taagan sidii ay wada ugu ahaan lahayd familkaas burbursan mid isan oo ku dayasho mudan ayay u ahaayeen waay hooyo shaqo hooyo shaqo hooyo shaqo way sax way aad iyo aad u taageersana hortaaniga aad iyo aad noo fiirsada hooyo shaqo wax ay ka hadlayso la qofku marka qaar adigaan i daawanay waxa laga yaabaa inuu ku taabto fiidiyowgeeda hooyo shaqo hooyo shaqo waa sax hooyo waa shaqo waan dareemi kartaa qof walba hooyo inuu dareemi kara shaqada guriga sida loo sameeyo sida loo kala nadaamiyo sida jadwalka loo kala dhisto masha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashayda hooyo shaqeeyeed insha Allah hadna waxaan ku rajaynaa sidaas la inaan ugu soo gelisid oo sas noogu faa'iideysid oo fiidiyowyada qurquruxda badnaa ee noogu jiri may raja hadana inta aan ugu soo wareejisid oo sidaasna ugu faa'iideysanaa anagana masha Allah taas wuxuu dhiirigelin u noqon kartaa bulshada Soomaaliyeed ee maanta garabkeeda laga rabo inay taagnaadaan hadii aan anaga garabkeeda taagnaano bulshooyinka Soomaaliyeed hadii aan garabteeda gabadhaas taagnaano ayadana waxay ku dhiranaysaa in ay waxyaabo badan ugu faa'iideysay hooyooyinka Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed si mar hore u faa'iideysay dad badan ay ugu faa'iideysay waxay rajaynayaan hadda intaas in ka badan inta ay markii hore soo saartay in ka badan inay soo saarto may rajo waa rajadeena waa rajada ummada Soomaaliyeed haddana team rajo anagu isku xiran aan aadna asxaabay aan ka mid noqono team rajo laga bilaabo saacadda aad daawanayso haday tahay habeen hadii ay tahay maalin subax haday tahay galab haday tahay isku day inaad si toos aad u gasho team rajo oo aad ka mid noqoto ha si aan tal team u wada noqono marka hadii ay tahay muuqaalka markuu guris aad arkaysana waxaan ka codsanaa inaad u share gareyso dhammaan inta aad awoodo si ay fiidigan u daawadaan ee subscribe-na ugu saaraan walaashayna waxaan leenahay nolo aydi xajiid waxaan lana cimri caafimaad ee dhamaan carruurteeda cimri caafimaad ee ibaadada dhamaantina ee waxa laga yaabaa shar idin ku soo socotiin oo kaas la ilaahay idinkiga xijaabe oo shar idin ahaa oo qeyrka hadsan idin kugu jiro oo kaas la ila baxa laga yaabaa insha Allah wax ka qeyr badan aad helaysaa xabiibti saar jiina walaashayda qaliga da fiidiyo gan daawatid aadi arno ku salaamaya masha Allah dhamaan macal carruurtooda aad baan u salaamaynaa waa fadhil qurux badan fadhil ku dayasho mudan ee dadaalkiina meesha ka sii wada ee ahada fari farantigooda waligeen sidaas ahaada insha Allah dowla ilaahay cadawgiina hajabo cadawgiina hajabo ilaahay wixii shar ahna Allah haydi ka xijaabo mar walba waxaan idin dardaarmaynaa inaad meesha dadaalkaad ka sii wadaan bidin laal kariim intaas ayaan rajaynaynaa inaan u sii bixi doono السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته واخريسا تيم رجو تيم رجو سايا اخريسا تيم رجو كليه كدبنو كو صبحايا ولا شا منير الله هدا كل جوقتا ان شاء الله هدا جعشا با منيرنا كو خيراتين ان لا سي جوقتي وحان جعل سبسكرايب كيغ دن او ما رجيال ان ايماتين هلكان and chilko usub channel oo team rajo sidaas ay qoraysaa filimadaas ay ka buuxo and shaqadeeni wax walba aad jeceshin meesha ay ka dhameystirin doonaa codsigiina qaybta commenting noogu soo qoro insha Allah and isla caawa hadaan u soo gurtiino barnaamijkan jimcoolaha ah wuxuu iman doonaa rajo team hooyo shaqo hooyo shaqo insha Allah hooyo ikdamaan ka faa'iideysta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye